بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسور وادا دا وضيال وركي عالم كي تلفشن كي سي بي سي ودين كي ماني استودي سي مغالي دا غير ويق ودا بدا وركي يغاد كدا وان دون تانا وحا كمي دا مدحوينها سومالي لان وقابلي قنصول كا عصب الدولة دا يتسوب يوسو مغاعودي سومالي لان taliyaha cusub ee ciidamada dawladda ee gobolka Hiiraan oo xilka kala wareegay taliyihii hore ee gobolkaasi maamulka degmada Cadaado oo halka Gaaris qabqabsi ka tagnaa maamulka cusbitaalka degmadaasi madaxweynaha Turkiga oo shaaciyay in dalkiisa laga helay gaas dabiici ah wadabadaas iyo kuwo kale ayaa warkayaga aad ku daawan doontaan waxaase ka soo horreeyay qadar xayeysiisa isku soo noqod wanaagsan daawadayaal haatana warkii oo fidsan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay qunsulka dawladda Itoobiya u soo magacowday Soomaaliland sida warbixinta ayaa ugu faahfaahinaya wariyaha warsamo Lacdheere madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dawladda federaalka Itoobiya dhawaan u soo magacowday Soomaaliland ambassador Siciid Maxamed Jibriil kulankan uu madaxweyne Biixi ku qaabilay safiirka ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn maadaama uu safiirku xafiiska safaaradda ku cusub yahay oo dhawaan dawladda federaalka Itoobiya u soo magacowday dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland kulankan ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda federaalka Itoobiya ku tiirsan iskaashiga horumarinta ganacsiga isu socodka iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada geeska Afrika waxaana kulankan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland dhinaca safiirka waxaa wehelinayay safiir ku xigeenka safaaradda Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale si kastaba ha ahaatee soo magacaabida safiirkan cusub ee dawladda federaalka Itoobiya oo soo magacowday Soomaaliland ayaa muran ka dhaliyay gudaha Soomaaliland iyadoo siyaasiyiin badan oo Soomaaliland ay ka soo horjeesteen magacaabida isla markaana madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqeen inuu diido safiirkan la soo magacaabay ayaa ahaa gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Hargeysa Warsame Siciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa taliyaha cusub ee ciidamada dawladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore sida beledweyne warkay nooga soo diray wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo socdaasima ayaa waxay ahayd mid si rasmi ah xilka ay kula wareegayeen taliyaha cusub ee militariga guutada shanaad qaybta dabiic 20aad Colonel Maxamuud Xasan Ibrahim Baakaay halka oo hore xilkaasi u hayay Colonel Farax Cali Waasuge Farax Kooshin sidoo kale maanta waxaa si rasmi ah xilka kula wareegay taliyaha ku-xigeenka guutada shanaad Colonel Cabdullaahi Xasan Bare waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka iyo Shabeelle saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horreyntii madasha ay ka dhicisay xafladda ayaa waxaa goobta hadalo soo dhaweyn ah ka jeediyay gudoomiyaha degmada Baladweyn odayaal ka soo qayb galay madasha ay ka dhicisay xafladda iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska saraakiisha oo insha Allah waa wada shaqeyn jirnay haddana waxaan soo dhaweynaa inaan wada shaqeyno insha Allah hadii Ilaahay waa idin soo dhaweynaa hambal insha Allah assalaamu alaykum waxaan u hambalaynayaa marka saraakiishii la bedelay xilka qaadis baa militariga xil lagama qaado waa la bedelaa waxaan ku soo dhaweynayaa qolyaha cusub oo imaanayo waxaan u sheegayaa kuwaas hadday shalay shacabka yimideen oo ay ciidan ku soo biireen shalay qabaa'ilo shakhsiyaad ay ahaayeen hadda qabiilkoodu waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan soo dhaweynaynaa saraakiisha cusub ee loo soo magacaabay guutadan waxaan leenahay wada garab taaganahay gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan sidoo kale waxaan leeyahay saraakiisha cusub soo dhawaada waxaa laydin kaga baahan yahay shaqo waxaa laydin kaga baahan yahay meeshii uu geeyey Faarax inaad ka sii wadaan taliyihii hore ee militariga guutada shanaad qaybta dabiici 20aad Colonel Farax Cali Waasuge Farax Kooshin ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ah xilka ugu wareejiyay taliyaha cusub wuxuuna ballan qaaday inuu la shaqeyn doono ummadda xilku ka wada dhexeeya walaalkay Baakaay iyo walaalkay Cabdullaahi Barre labadaba waa soo dhaweyn hal qodob ay ogaadeen laakiin haddaan xamar joogayo ee daa inta jooga inaan la shaqeynayaa ogaadaan waxay iga baahan yihiin 9 saacadood ee soo kiciyaan ila waxaan kaaga baahan dhanka kale taliyaha cusub ee guutada shanaad ee militariga Soomaaliya qaybta dabiic 20aad Colonel Maxamuud Xasan
باكاي ايا شاقي ان واح بادانو كاقبان دونو امنiga قبل كهيران وحان اهان رجي سو اساسي عيدان كان قو تشانات رجي خساري حردان لما قلاي شعبويني دقنا اساسي اشيان اهاني حد دانا انا ديب مرلبات شغالي قو تدان بار كرلوغا جفو او ماشي او عيدان اوغو ونكسنا ان قينو و وحيابا حد نولا سو ادمدهي كمي رجي نجوه الرئينا ميل في عاني كانين أننا ماشا سانكسي وضي دورنا أقودن بين قدوميا عقوبل كيران مدن عالجت عثمان أي إسبدل كان لغو سميي ملتريقا كول غلا قوبل كيران او يهي مدو لدنما وعن ربا دادكو إلا إسكا دايان حمان تايري دايان دادكو إلا دايان إي وعدبتيا كنغني وعقبتيني حقيقة لو قولي الدولة لما لو قولي نو إن شاء الله دي هذا عمره سيجي جوغنا ده هوشي ولي واقبيه إلا تا يا هوشي ولي واقبيه وحان شكيه قجري لما كان صاحب هذا إذا جبت عرس إلا ديار ويهين حديه أنا وأن الله لما هذا بلين كنت يقرشين شكيه قجري وايوان قرر يا رجل ورقي عبد النور عثمان أذن عريس إذا عادي تيفيق عالم جس بي سي مجلة بلدوينة مناسبة لي رجلنا أي اللجوس مية دقمة بورصة على حرضي لما يستطيع قران ككريم كا سدوا 40 تا أنا وقفة فاهنة وريها إن أحمد شاعرة ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم مدرسة الأزهر الشريف دقمة برسالح قبل كمدو ويا شلي حفلة سوين لوسو أغا سمي لوغو قبتا ياردي دما يستطي حفدين تا قرآن كريم كأه سيدو كلانا وحكا براتي علوم تا إسلامي كأه مناسبة دانا يوحا مركاسي قوبجوغا ها ماملوكا دقمة علوم ودين والدين يوحكرتك دقمة وغرين وحا مناسبة داني كال لي ماملوها مدرسة ناصر الدين أحمد يحيي وحا رمانيا وحيا كفاحشو حفلتان قلبت أجنته هذا هي موضوع عايق وقطنته حفلتان سووا شيدان بواحد مانتا عن قصيصة أرضي قرآن كده ما يصي كواس عدد كده وجارها يه طبعا يشان أرضي كواس قريب كم إذا قرآن كده ما ين قريب كم إذا أنا قرآن كأي كلبرين حفلتان صباح أو قوانا يهدي عن واحد كتاب طوحة كم إذا إله كتاب الله كتاب إله إنا وينين إنه وما يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب قف كتابك إلهي وينية كتابك إلهي عزية حي على موتها فإنها من تقوى القلوب قف كالسحن ويها قف تقوى له وإلهي كحرا أيان أحفظنا قلاته أقبرني سيدة قلق أحفظنا وحا أقبرني أرضينا كل دير رجلنا سيدة كوة كدن بيه وشيلة كدن بيه أي دير رجلين إيا فرحاد ويهلان فرد نصو مع ملوحة الشيقين بدرسيدو واحد دي الله قبطي وعوينين لوينين إيو إلهي كلامك سبحانه وتعالى iyo dhirigelin la dhirigelin ee ardada ee anaguna aad baar u inuu kuwa hambalyeynana hambalyo aan leenahay ee dadkan wanaagsan oo hortiyada ka muuqdo hambirahaas wanaagsan aad iyo aad aanu kuwa hambalyeynana yani ilaahay baa maxaas kale subhana wa taala isku kaay kaane majmaan aad ka wanaagsan aan waxaan ku soo aruurinayaa insha Allah hadalka labada aayadaas iyo hadiiskaas أن إلهي سبحانه وتعالى قرآن كمرك إلهي كهله وحا ويره وإنه لقرآن كريم قرآن كوا مد وناكسن أو كريمة وآذو وناكسن إلهي أكتس الشرف وين كله في كتاب مكنون وحا أكسوغن يه كتاب لإله شيء لا يمسه إلا المطهرون عند مركا نظيف أمويان وطاهر أمويان عدك لما تابطه قرآن كساس إلهي أشرف سبحانه وتعالى مرك إلهي كهله بني آدم كه أيغان الصوك الإلهي وحا أشاقه إن أيغان أشرفي ولقد كرمنا بني آدم إلهي وحا إروان كرامنا وان شرفنا الهيب بني آدم مركا قفكي أو إلهي ساء شرفي مركا هربا أبو رستيس إلهي كرامي شرفي هدو كدر صدى قرآن كي إلهي شرفي كرامينا وحاوي ولبشر فوضع سوت التيوي وشرف شرف مركا قادي مركي ورئيسي وذاتكي حد لهايي وما ملاحين وأهان ملاين أيوه وكهد لهايي إسكول كي قرآن كأردق آدها يسيدي وكليها أرهن تاسي وأرهن آد عجيب عهوي وأرهن فرنتي فول حموي قرآن كي مركو آدها يوارون شار شعشي حنبوتا مركو إسكول كي آدها ينا والا ديارين هيا وقد ما انتنا يدو مركاسي شادو ين إيابا المرنو لقدون سيي أردي دين دمائسة تاي حفدين تا قرآن كريم كا هيا وحا مناصبة داني صوح راي قدوميها دقمة بورسا على سيد محمد سليبان ديريه وإلا حصابيش يوكالي وحون هنغوته
dhiirigelin bay u noqonaysaa. Kii kale wuxuu dhahayaa birta qur-aankii baro, adna birtisaasaad noqonaysaa. Sababtaa qur-aanku waxa fiican, waxa ugu macallinka qur-aanka wax la heli karaa maaha. Ajar baa iskaga kaa socda, aadan malaynaynin. Marka gidigiin waxaa rajaynaya inaad noqotaan macallimiin qur-aan haddii lahaydmo. Sababtoo macallin qur-aan waxaa loo qabaa baahi weyn. Waxaa kaloo aan kula dardaarmayaa macallimiinta iyo culimmada inaysan qur-aanka iyo barashadiisa ku koobin magaalooyinka. warbaadiyihii waa lagu jabay, baadiyaha in qur-aanka loo geeyaa la rabaa, qur-aanka loo dejiyaa. Axmed Daahir Saleh Axmed Shaaciro, wararka warbaahinta caalamiga SBC, Buur Saleh. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa bilaabay ka doodista xeerka kufsiga oo la horgeeyey golaha wakiilada Somaliland, sida warbixinta ayaa ugu faahfaahinaya Warsamo Lacdheere. Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa mudanayaasha aqalkaasi bilaabeen ka doodista xeerka kufsiga sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha jinsiga ee xeer nambar 78/2020. Waxaanu si mugleh oo waafi asalka ugu hayaa dastuurka qaranka, xeerka ciqaabta guud iyo sharcada oo labaduba ay asalka ku hayaan iyaguna sharcada islaam. kufsiga sinada khaniisnimada fataalnimo iyo dhammaan xadgudubyaasha la xidhiidha meel uu dhaafay isma lihi oo aanu ciqaab uga soo saarin. waxaan isleeyahay maba jirtaba, waana xeer aad iyo aad iyo aad maanta loogu baahan yahay halka wadna kan u baahan yahay. halkan qofka waala la leeyahay, dee waalada in la qaxaa loo baahan yahay. waali waxaa jirta dharkeeda iska xidhan, waale dhaqanta la yidhaahdo, haddii doonto reeraba laho caruura dhasha, dee haddii qofku markuu fal geysto un kiiska loo soo saaro la yidhaahdo wuu waala yahayo, xeerkaasa caddeeyo dembi qaban maayo, reerkoodii ha u sameeyaan dhaqan celin. dee macquul maaha, waa in qofku waalidiisa la caddeeyaa. ma waali aan waxba kala garanayn oo caanaha iyo biyaha isku dartay baa, mise waa waale dhaqmaysa? ha waalida laftirkeedii qodobka markaa lagu daro waalidaasoo u baahan inuu soo caddeeyo qof dhakhtaray inuu qofkani waxaan uu kufsanayay garanayay ujeeddana uu ka lahaa iyo inaan u kala garanayn waxba. cid soo caddey soo dhakhtara waalidiisa waa in lagu daraa qodobka lagu caddeeyaa. marka la doonayo adhigaa lagu sii daayo wanka idaha sumalka maxaa la sameeyaa marka uu ka dhammeeyo? waa la tumaa, waa la tumaa, aynu tunno caadibsa ha la tumo, waa in la tumaa si aanu mar dambe hamadiba aanay ugu dhalanin. taa waa in la sameeyaa weeye. qofka duuba ama sawira ama u haysta filmo ama sawiro fal dembiyeed sino ama muuqaallo kale oo khuseeya ama xadgudubyada kale xidhiidho xidhiidh ama kale la xidhiidha muuqaallo anshaxmarin ah qofka u soo saara, u qaybiya, daawad siiya, halkaana waxa weeye qofna iskiiba u urursanayaa oo u daawanayaa un qofna u baahinayaa ummaddiibu ku baahinaya. taana waxaan soo jeedin lahaa ciqaabta ha loo kala duwo, isku ciqaab baa laga dhiga oo waxay galeen fal dembiyeed, duubis, qaybin, muuqaallo fal galmo ama falal la xidhiidha, waxaana ay mutaysanayaan ciqaab tacsiir ah oo u dhaxaysa 2-4 baa la yidhi. labadii faqradoodna waxaa laga dhigay, labadii dembina isku mid baa laga dhigay, ciqaabtaana waa la wada siiyey. anu waxaan odhan lahaa halkaa ha loo kala duwo, hana la kala cusleeyo oo midna horena ha laga dhiga 1-3, tadabana ha laga dhiga ee qaybinta iyo bulshada uu ku faafinayo ha laga dhigo 2-5 ta kalena, waayo dee dembiyadu waa isku mid ma aha, markaa ciqaabtuna ha kala duwanaato. si kastaba ha ahaatee, ka doodista xeerkana ayaa maalmaha soo socda sii socon doonta, waxaana xusid mudan in gebi ahaanba meesha laga saaray xeerkii hore ee kufsiga sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha jinsiga oo muran badan ka dhaliyay gudaha Soomaaliland, iyagoona si adag culimmada dalka uga soo horjeesteen, taasi oo keentay in gebi ahaanba la beddelo xeerkaasi, islamarkaana la keenay xeerka kufsiga sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha jinsiga oo gebi ahaanba ka duwan xeerkii isaga ka horreeyay ee muranka gudaha Soomaaliland ka dhaliyay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
maamulka degmada cadaado ayaa xal ka gaaray isqabqabsi ka tagnaa cusbitaalka degmada cadaado sida warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaheena shaafici shariif maxamuud labaatankii bishan warqad ka soo baxday wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug ayaa shaqada looga joojiyay agaasimaha isbitaalka guud ee degmada cadaado cabdirasaaq qaari farsamayaqaanka shaybaarka iyo dhaqtarka qalliinka isbitaalka guud ee degmada cadaado kadib amarka wasaaradda waxaa cabashooyin ka keenay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada cadaado oo ku eedeeyay wasaaradda in ay hor taagtay shaqadii ka socotay isbitaalka iyagoo dhanka kala dalbaday in maamulka isbitaalka lagu soo celiyo gacantooda maamulka degmada cadaado oo ka duulaya arrimahaasi ayaa booqday maanta isbitaalka guud ee degmada waxaana xarun ay u kormeereen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalka kadib uu kurgalkan ay sameeyeen maamulka degmada cadaado waxaa caddaatay in shaqada isbitaalka si caadi ah ay u socoto isla markaana waxa kada aysan gelinin sida ay sharaxayaan qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka guud ee degmada cadaado shaqadii aan bulshada u haynay sidii loo baahnaayo u haynaa waxaan u sheegaynaa oo kale dadka bulshada oo deegaanka reer cadaado oo la gaarsiiyey isbitaalka cadaado waa xiran yahay inaan annagu shaqaalihii iyo dhaqaatiirtii iyo haddii aan nahay inaan shaqadii inaan sidii aan dadka ugu hayno inaan u wadno aan sii wadi doonno haddii ilaahay yidhaah wax caqabadoo hadda naga haystaana aysan jirin dhinaca shaqada doctor ayuub cabdulqaadir cabdullaahi oo agaasimo ku meel gaar ah ugu soo magacowday wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug isbitaalka guud ee degmada cadaado ayaa sheegay dhankiisa in ay sii wadi doonaan shaqada isbitaalka waxaan ku wargelinaynaa meediyaha iyo dhammaan bahda starksaaka noogu timid wasaaradda caafimaadka inay noo soo idantay shaqada isbitaalku sidii u socotay inay usii socoto hadirtaana shaqadii sidii ahayd ay u socoto qayb walba hadday maternity tahay hadday tahay qaybtii bidiatriga caruurta hadday tahay qaybtii policliniga iyo bukaan qabashada caadiga ah isbitaalku inuu sidii normalkaa shaqadiisi ay u socoto hadday deliverigii ay tahay hooyadii dhallaankii haddii si sectionkii tahay intii dhaqaatiirtii ay joogaan oo shaqaynayaan ugu dambeyntii maayarka degmada cadaado cabdullaahi cabdiraxmaan xuseen tootoole ayaa sheegay in maamulka isbitaalka si toosa ugu wareegay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug ka maamul ahaana amarkiisa iyo howlaha ka socda ay uga dambeyn doonaan dadka reer cadaado inaan fahamsiiyo isbitaalkan dad 100 qof ku dhow ka shaqeeyo mushaarka qaata dadkaas wasaaradda caafimaadka galmudug ayaa qortay heshiiskana la gashay mushaarkan ayadaa siida daawo ayaa la keenaa hay-adda seefaa keenta wasaaradda caafimaadka galmudug wasaaradda aa la gashay hay-adda wax kasta oo marka ku baxa dowladda ayaa bixisa annaga dhaqaale aan ku bixinahay ma jirto annagaa naloo shaqeeyaa ilmaheennio noo shaqeynaa ayaa hadda mushaarna qaata noona shaqeeya intaas waxaa la rabaa inayna deeqdo istaalkaana gacan qabiilna ku laaban maayo gacan qof gaarana ku laaban maayo waddankuna maanta meeshuu maraayo waxay ila tahay dadku inay wada ogsoon yihiin dowladda ayaana gacanta ku haysa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug waa gacanta ku haysa annaga maamulka degmada haddaan nahay isbitaalka si daaragtay ulama shaqaynay si indaaragtay aan ula shaqaynaa shaafic shariif maxamuud warbaahinta s b c cadaado qaar ka mid a ardada jaamacadda alfa ee magaalada burco ayaa soo bandhigay softwer ay ugu talagaleen meheradaha ku yaala magaalada burco sida warbixinta inoogu faahfaahinaya sadiiq xasan ardayda siniyarka ah ee jaamacadda alfa gaar ahaan kuliyadda i c t ga ayaa habeenkii xalay magaalada burco ku soo bandhigay softwareha ay sameeyeen kuwaasoo ugu talagaleen meheradaha ganacsi ee magaalada burco hormuudka kuliyadda i c t ga jaamacadda alfa injineer fuaad ayaa ardaydii soo bandhigtay databasyadani ayaa sharaxay muhiimadda ay leeyihiin softwareradani waxaana ka mid ah hadaladoodii waynu ogsoonnahayo gobolka maanta xafiisyo badan oo ka mid a waxaa laga shaqeeyaa qalin iyo buuggii oolka ahaa oo dhaatada laga yaaba ama xogtay maanta haysana inay lunto si fudna inaga lunto waxaa laga yaaba buugga maanta wax lagu qorayo ee meel la dhigayo inuu isbedelo laga yaabo ama ha googo'o ama qalinkiisuba ha isbedelo amaba haba lumo waxaa laga yaaba xogtii faraha badnayd ku taalay buugga xafiiskii inoo yaala inayn weynaba oo saa inagaga lumo adduunkiina maanta uu isbedelay oo waxa maanta adduunka hogaaminaya waxa weyaan technology waxaa laga yaabaa caalamka ama meelaha technologyga dhabtaa laga isticmaalo aynu doonayna inaguna maanta ka mid noqono waxa weeyaan dhaatada aad helayso adiga gurigaaga jooga ayaad isticmaalaysaa barnaamijyo qiimo leh oo ay tikhraaceen ama ay difloobgareeyeen ardayda jaamacadda alfa kuliyadda i c t ga dhankiisa guddoomiyaha jaamacadda alfa fariceeda burco rofesor cabdiqani ibraahim xasan ayaa sheegay in jaamacaddu juhdi badan gelisay soo saarista arday tayo leh ardayda kuliyadda i c t ga ee qalib jibinaya oo runtii soo bandhigay brogaraamya ama softwareo muhiim waa
bulshada gobolka Togdheer ee runtii aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan ku amaanayaa dhiigga kulliyadda ICT-ga Jeneer Fuad. Runtii waxaan oran karaa kulliyadda ICT-ga ee jaamacadda Alfa waxay ka mid tahay kulliyadaha ugu muhiimsan ee runtii productivity-ga leh. Markaan ka hadlayno gobolka Togdheer, dufcaddan oo ah dufcaddii afraad ee jaamacadda ka baxday kuwii kasii horreeyay ee baxay 19-kii, 18-kii iyo 17-kii, intuba runtii waxay gobolka ku soo kordhiyeen waxyaaba la taaban karo oo ay ka midka yihiin software database-yo. Sanadka sanadkii ka horreeyay waxaan dhalka haas lagu guddoonsiiyey barobaraan software oo ardadaas ay sameeyeen maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaanshe ayaa ardayda jaamacadda Alfa uga mahadceliyey samaynta softwareadan iyagoona ka mara kacay aqoonta tayada leh ee bixisa jaamacadda Alfa. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Alle subxaana wa tacaala, mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alfa, mar saddexaadka waxaan u mahadcelinayaa ardayda quruxda badan injineerada ee soo bandhigay programkan casriga ah ee runtii la oran karo waa barnaamijyadii u dambeeyey ama casriga la socda. Waxaan rajaynayaa inay ka mid noqoto horumarka baaxadda leh uu ku tallaabsanayo gobolka Togdheer. Jaamacaddan Alfa oo runtii firfircooni badan iyada iyo maamulkeeda iyo macalimiinteeda qaybtan ardayda maanta ay soo bandhigtay ee ICT-da bugaagtan iyo wax qarna aynoo soo dhigeyna waa baarigaynaa qoraalkooda iyo waxqabadkooda iyo waxtarka iyo meesha jaamacadda waxa ka soo baxay caaw halkan soo bandhigeyna waa baarigaynaa. Runtii aad iyo aad ayay farxad iigu tahay inaan ka soo qayb galo kulan cilmiyeedkan jaamacadda Alfa iyo ardayda kulliyadda ICT-gu ay ku soo bandhigayeen aqoontii ay barteen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ardaydana waxaan ku hambalyeynayaa xirfadda ama aqoonta ay barteen ee ay soo bandhigayaan. Ugu dambeyntii ardaydu soo bandhigtay softwareadan ayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ku wareejiyey database ay ugu talagaleen cusbitaalka guud ee magaalada Burco iyo library-ga jaamacadda Alfa. Sidiiq Xasan oo warbaahinta SBC magaalada Burco. Guddiga gurmadka qardha ayaa soo gabagabeeyey qaybinta lacagaha dadkii ku hantay beelay dadkii ku soo rogmaday magaalada qardha xarunta Karkaar, sida warbixinta inoogu faahfaahinaya wariyahana Ciise Maxamed Ciise. Taako kale ayaa horey loogu qaaday gaarsiinta deeqo isugu jira raashin iyo lacago ganacsatada ku wada dabaqada hoose ku jira ee dhibaabooyinku ay ka soo gaadheen dadkii ku soo rogmaday qardho ee qayb ahaan qulqul ka raaciyey hantida magaalada. Wajigan oo 800 oo ka mid ah la gaarsiiyey deeqaha ganacsatada yaryar ayaa la soo gabagabeeyey. Sheikh Fuad Maxamuud Xaaji oo ka mid ah guddiga ayaantan qaybinta deeqaha ka shaqeynaya ee loo igmaday u gurmashada dadka dadku ay waxyeeleeyeen ayaa kulankan oo dhammaad u ahaa wajigan ka hadlay. Maanta oo Sabti ah, bishuna ay tahay 22-kii bisha 8-aad 2020-ka, waxaan maanta ganacsatadii 115 ka mid ah aanu ku wareejinay lacagahoodii oo jeegag ugu qoran iyo 5 kiish oo raashina oo lagu kabay. Sidii aanu usoo bilownay 17-kii baanu u wadnaa shalay oo jimca ah, waad arkayseen waa shaqaynaynay oo bisha 21 ahayd. Si fiican bay noogu socotaa. Runtii laga soo bilaabo 18-kii bishii 4-aad 2020-ka markii daadadku dhaceen oo 29-kii bishii 4-aad madaxweynuhu uu ku dhawaaqay guddiga, ilaa iyo hadda sidii bay shaqadu u socotaa. Waxaan ku dadaalnay dadkaas inaanu si cadaalada u soo xilno, inaan dadkii ganacsanayaan waxaa arkaysaa waxay u badan yihiin dumar. Dumarku khayr Allah siiyo waxay isku darsadeen inay caruurtii iskuul u diraan, inay raashinkii u kariyaan, inay u soo shaqeeyaan. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo iyo beddel khayr qaba. Waxaan kaloo u ducaynaynaa dadkii la soo baxay dhaqaalaha oo dibadaha jooga oo qaar waddanka gudihiisa joogaan, Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ugu daro, ilaahay cadaabka ka xoreeya iyaga iyo waalidkooda, khaatimadooda Allah hagaajiyo, meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Annagu runtii aad iyo aad baan u dadaalnay inaanu dadkaas sida bahalkii ah, waxaana rajaynayaa iyaga laftigooda war ma qanacsantihiin? Maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo, annagana noo soo duceeya. Aamiin, baarakallah fiikum, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka insha allahu tacaala, ilaa iyo hadeertaan taqriiban
todoba 800 oo horeysay dad maqmaqnaaday mooye waa la qabiyay dadka maqal laftigooda saxaafadu way aragtay qofka dokumentigiisi jeegi loo qoray kaarkiisii uu ka maqnaaday way isugu dhageeyeen xafiiska yaalaan marka nidaamkaas aan shaqada ku wadnaa insha Allah taala sidaas aanu ku wadi doonaa een dadkii xaqlayaasha ahaa waa kuwaas marka waxaan leenahay dadkii la soo baxay khair la hayd siiyo ganacsatada biyaha daadadku ay weeteen ay hantida ka faramarojiyeen oo samirsiinta halkan ka qaatay xiyaa erayo ka yiri sida qaabka iyo qorshaha lagu caawiyay waxaanu noo gurmaday dowlad waxaanu noo gurmaday Soomaali waxaanu noo gurmaday culimo wax naga har hagarna hagarna gagalay ma jiro waxaanu helay maanta dul fadhiya raashin ah shan farood tiigna waa la isiyay wax la ama lacag kaga doono waxaan u mahad celinaya oo mahadda u horeysa le alle mahadda xigta waxa leh ummadii muslimiinta ahay dal iyo dibad wax nooga soo dhigtay baa mahad leh waxaan ugu ducaynay habeenka yoomil baxaska wax ilaahay kaga badbaadiyo si raashin iyo lacag wixii ilaahayna siiyay mashaariicdu loo qaybisay khayr Allah siiyo iyo wixii noo soo direyba khayr baa ilaahay ugu bedelo ilaahay khayr iyo caafimaad ugu bedelo wixii na siiyay Ciise Maxamed Ciise wararka SBC daawad iyo warka telefishinka SBC oo idin ka imaanaya studiyada magaalada Garoowe waa naga inta aniga iyo intii kala qayb gashay waxa idin leenahay nooli kulantay.